بسم الله الحمد لله أهل بهرين دقي سوق القابية هي دقة كفيعة أنت نوايدين مهد نقية هي قارهان قتل قوليد وعاوال بابا بوحده بدل الباب وحدين يعني هو دلك مش غاين يا انتين ننبو اي سودو هي ان سيد عنوان كهرو مقشين سؤال شاس اي جواب دريدين وكما هو جميل هجانكو أما القيادة وحف عربي قلقوا إلى هذا القود النقيب للسوق بينها حولها قفنا حق الدبوكة كحية قفنا حق هروكة وضع قيادة واعدة حق هروكة وضع هجها وقه أريبوا أف صوماليهان أف عربيهان أف إنجريسيهان وحد مدين ومعنى مرات المامي leadership هي القيادة هي في صومالي قلفتيسا أو هجامية أما هرسال أما قدوضين وحتى لهذا الله واسكو هذا معنى كل دو ومعنى يلد ما انتو اسكو دو أو ضد أما أمد أما كوح أما قريب وحكا استبها دي قفك قدوضين كواه terminology خلينا مكة قديسنا معناها لغوية وقف ضد مكوح هجامينية إلى الهدف يوركي أما جولكي أما دنتي يقصدك إلى هاي القوة في عربي أهان ولي رقوبا بكت المامان قيادة داما الليدرشيب كوينو يهواء القدرة على تحريك الناس نحو الهدف أود لا أود إن دك الله دقاتيو يولك يقولك إلي ماشى وصعدان عموما مرك إنه ده قائد دك أنت بدن ما ذي حيسو حكوا سودك دجا هجانك بجودة وقصر رأيي political leader لكن هجانك واعد كستاء ضد هجاميسه قرقو هجامي ولي هنا كيسية مستقبل كيسية براري هيسا خطط يوهر صعدة دكسكو هقامي ولي اسكولكو هقامي ولي جامعة هقامي إلى ذي شركة النقالة هقامي إلى ذي وحيد انطبها النقطة إذن هقامين توين دد لهجوه وما هقامين دقالة هالنقطة ما من مامل هالنقطة ما من سياسي هالنقطة وحيد انطبها النقطة هذا إنه تجود أما سلام كسر وأركه سكابنا تلمامنا نبغى عليه سلام وسلام حين فري سد حقف هذا السفر وبحان إن يمده جامية كدكتانا ما معمولة وسد حقف السفر يا سفر قوة وقت يربو قاطع وحيث أس تلمام سبنا آدم كنا لشي سين وأنا كمر من عيد هكته حتى النبي يقول لي صدح دول بنان شوغا وما بنانا الى يين مد مدح كدكتا لو هاكا مو يعني هادي اونو قوي يري وهاكا وبا هي هي ونكتا وين بلشنا وها معروفة اني هاكس وبا هانتا هي هذا السؤال باطا الله يقول يا هندي السويديان وقتي كان ضبنا ليدر شيبكو اما هو قامينتو وتخصص علمي وين بدن لبقه وتخصص النظريات بدن له سؤالها كوالي وقوم يمسينا سويديا وحكم ده هو قامنتو ما وح لورنا شابا ما فطر با مسوى مكتسب ووح لبرته ما حفظ لطب برتبا مسوى أبور لورنا شو ما كانوا سؤال إسويدين إنه وحويان هجاميه مقف إنت إنه طبب الرأي إنه صار إنه النجا هجامية كدقينا
mise abuur ahaan ayuu u dhashay oo abuurkiisa ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray ayaa ah sifo leh dhaqan hogaaminimo. Weliba si kale haddaan u sii tilmaamo, bini aadamka waxaa la yaqaanaa dhaqamadiisa dhammaantood, wax badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadkiisa iyo sifaatka bini aadamka wax badan oo ka midi wax loo dhasho weeyaan, wax badan oo ka midina waa wax la barto, waa wax qofka lagu tareen gareeyo. Maalan dulqaadku waa loo dhashaa, dadku wuu kala dulqaad badan yahay. Laakiin haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya innama alxilmu bitaxallum, waa wax la isbari karo. Wainama asabru bitasabur, in qofka bini aadamka intuu mumaaraseeyo isku dayo inuu baran karo buu tilmaamaya. Walidaalik baa qolada psychologyga waxay tilmaamaan ama qolyahan leadershipka ka warramo oo dhammi waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan double distribution. Markay human behavior iyo dhaqamada qofka bini aadamka ka warramayaan, waxay yidhaahdaan waxaa jira waxa la yidhaahdo bell distribution. Belku waa sidan uu samaysan yahay jarasku, dawankan yare la garaaca sidii u samaysan yahay. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin aadamaha sifaatka uu dhaqan ahaan u leeyahay waxay doontaba ha noqotee 1 to 2%, 1 ilaa 2 waa wax loo dhasho. Inta soo hadhay 96 ilaa 98 waa wax la baran karo, 1 ilaa 2 way adagtay in la barabay leeyahay ama suurtagalka maaha. Misaal ahaan qadiyadan aynu socono waxay leeyihin dadka abuur ahaan ayaa 1 ilaa 2 ay u dhasheen inay qaada noqdaan. Sifaatka qiyaadadu waa abuur ka mid ah oo Rabbi uu ku abuuray, 1 ilaa 2 bay leeyihiin. Wax kasta haddaynu ku akhrino qaada kama dhigi karno, iyagana baabkaasi waa ka madow yahay. 96 ilaa 98 laga gaadhaya inta u dhaxaysaana waxay leeyihiin waa dad la tababari karo. Qofba intay doonta ha u joogtee waa la tababari karaa ilaa iyo in laga dhigo qof qaa'ida inuu noqdo. Xataa haddaynu taariikhdii islaamiga ka dib u milicsanno, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada badh buu ku yidhi weligiin waxa maamulina, qaarna markay soo islaameen maalmo kadibba maamul baa loo dhiibay, qaar ka la yidhi weligiin waxa maamulina waa rag ka mid ah raggii ugu horreeyay islaama. Maalan abi dharo kale waa saxaabi saxaabada waaweyn ka mid ah, nebi maxamed uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam asdaqu lahja inuu yahay. Haddana waxaa lagu yidhi laa ta'muranna cala thnayn, 2 weligaa madaxa u noqon buu nebigu ku yidhi, 2 qof madaxa u noqoni cidna ha liid garayni. Cagsigeeda rag baa markay soo islaameen ban yaray joogeen baa loo dhiibay maamul, oo saxaabo dhan dagaal geliyey, Camar bin Caas iyo Khaalid ibnu Waliid iyo rag ka mid ah. Macnaheedu maaha Khaalid iyo Camar inay ka alla ka cabsi badnaayeen ama ka cilmi badnaayeen Abidar. Waxaa la filayaa intaba inuu Abidar kana cilmi badnaa markay cilmi noqoto. Dadka lagu tirinaya inuu saxaabadii saabiqiintee hore u islaamayna uu ahaa. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay inaanu qaa'id noqonin, inaanu cid maamulin. Ta macnaheedu waxa weeyaan wadaad baa nahay oo cilmi sharciyaan leeyahay, kuma dhaxal siinaysa inaad qaa'id noqoto. Wadaad baa nahay oo cilmi sharciyaan leeyahay oo sifaati qiyaadadana waan leeyahay, ma kaa reebaysa inaad madax noqoto. Innaga 2 taraf oo kale fog bay dadku inta badan taagan yihiin. Kooxda mala wadaadada ay wuxun bay rajaynayaan inay iyagu ka mudan yihiin qolada tan aan weysadoodu badnayn. Cagsigana
qoliyahan kale maamuladii waxaan soo waday waxa uu haystaan wadaadku inaanu xaqba u lahayn inuu wax maamulo bal wadaadka siyaasadda doonaya ayaa laga bilaabaya kaannama aanu qiyaadada isagu xaq u lahayn. Idan waxaan leenahay sifaadka qiyaadadu haddii lagaa helo ama wadaada haw ama ha ahaanine, waxaa suurtagala inaad qaa'id noqon karto, inaad u dhalatay baa suurtagala sifaadka qiyaadada. Waxaa kaloo suurtagala inaad ka mid tahay bulsho weynta tababarka u baahan ee haddii la tababaro qaa'idka noqon karta ama hormoodka noqon karta 96-98% ka kale inaad ku jirto. haddaba waxay yidhaahdaan qaa'idku maalan John Maxwell waa wadaad kristana, waa minister kiniisadeed, yacni waa sheekh kaniisad hogaamiya masiixiya, ilaa PhD-giisa masiixinimadaas iyo wixii la hale la halmaalo theology-geedu ku qaatay. Laakiin markii dambe leadershipkan iyo waxaan ragga wax ku qoro weeyaan, oo bugagtiisa qaarkood waxay dhahdaan 1 million oo kobi baa la iibsaday. Ee wuxuu leeyahy weerd uu leeyahay leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. Hogaamiyuhu waa qofka garanaya buu yidhi wadada, wadada hogaaminta qof garanaya kuna dhaqmaya. Dadka badh baa jira intelligent ah, caqli badan, wax badan garanaya, laakiin lazy ah, aan irbad dhuub gelin karin. Walidaalik ardada jaamacaadka masalan markaynu soo qabanno, inaad higher degree ama percent sare ku baxdo 90 above cream student inaad tahay, A plus inaad tahay, macnaheedu maaha inaad hogaamiye noqonayso. Macnaheedu waxa weeye inaad wax badan fahmayso. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan CEO-yada dunida marka la eego in badan oo ka midi waa ardadii C ku baxday iyo D iyo meelaha CD iyo D soo meel dambe maaha, laakiin waxay dhahaan waa rag hardware karis ah, waa dad shaqo, waa manageris ma aha leaderis in badan oo ka midi. Manajerka iyo leadernimaduna waa kala laba, maamule iyo hogaamiye waa kala laba. Waxay leeyihiin hogaamiye waa nin wadada garanaya, jidka wuu socda waa nin garanaya, waa mar labaad ee waa nin kartida ah leh inuu jidka maro, waan lazy ahayn. Waa mar saddexaade waa nin dadka tusi kara. Dadka badh baa jira sifaadkii aqoomeed leh, jidku wuu cad yahay, kartida loo wadada mari kara, laakiin mudhmudhlo aan laba qof kaxayn karin, yacni inaad naabiq tahay oo caqli badan tahay oo karti badan tahay kama laazimto inaad hogaamiye noqon karaysid. Tusaale, yacni koox gaagaaban haddaad adigoo dheer la socoto, waxaa laga yaabaa meeshay wax ka arkiyaan meel ka fog assumption kaa qaaday inaynu ka arki karo ninka dheeri. Kuwan maxaad ku odhanaysaa kula arki kari waayey, iyagu ma arkaan waxaan aad arkayso. Inaad qanciso oo dee kaxayso iyo inaad tidhaahdo war kuwani qaar wax garanaya maaha, adigu mudhmudhlayso, labada mid un bay noqonaysaa soo maaha. Haddaad kuwan qancin karto, qaadi kartid oo kaxayn kartid, hogaamiyaa tahay. Haddaad se dadkaaga qancin kari weydo, walow aad aqoontii iyo kartidii leedahay, hogaamiye noqon kari maysid buu ku tilmaamaya. Si kale haddaynu u tilmaamno marka, waxay yidhaahdaan Alexander bay ka sheegaan, Alexander the Great-kii hore bay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi waxaan ka qabsi qabaa kama cabsooda buu yidhi ciidan libaaxiya oo laxay hor socoto, laakiin waxay cabsi geliya buu yidhi ciidan laxa ah oo libaax hor socdo. Yani wuxuu tilmaamayaa leadershipku muhiimadda uu leeyahay. Nabaliyuunna ereykaa ku dhadhow bay ka sheegaan oo ah koox libaaxiya ah oo bakayle hogaaminaya naf ma laha buu leeyahay, waxaa naf leh koox bakaylayaaloo libaax hogaaminayo. Yacni labada ninba waxa ay emphasiska saarayaan, waxay qiimo weyn siinayaan leaderku bulshada halka uu ugu jiro. Oo haddii leader fiican uu bulshada helo,
inuu hoggaamin karo. Haddaba ma jira qayb muktasaba, qayb la barto. Haddaynu li waa jiri kartaa, ma jiri kartaa cagsigeena qayb fitriyo qofku ku dhasho. Ha, nabigu calayhi salaatu wasalaam ashaji cabdilqays, qabiilkaa nin ka tirsanaa, ayaa uu nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad leedahay laba khaslo ama laba sifo oo ilaahay jecel yahay. waxa weeyaan buu nebigu yidhi alxilmu walanaa, waxaad tahay nin dulqaad badan oo kaadsiiya badan oo hubiya. Waa laba sifo ammaana, qofku inuu dulqaadna yeesho, qof xubsanaya oo kaadsiiyalena u ahaado. Wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo, ma laba sifood oo ilaahay ugu abuurayba, ma waxaan dhalasho kula helayba, mise waa waxaan iktisaabay, waa waxaan kasbaday oo xoogsaday? Wuxuu nabigu yidhi maya, waa laba lagugu abuuray, ilaahay baan mahadinaya buu yidhi, wuxuu jecel yahay waa abuuray. Laakiin tajribadu iyo waayo aragnimadu way sii soofeeyaan wixii loo dhashay oo sifaat kartiyo aada u dhalatay, hadday tajribana gasho way sii qurux badnaataa. Haddaba leadershipku siyaabo badan bay u eegaan, nadariyaad badan oo qoladan dambe ee cilmi baadhistooda nadariyaad kala gedisan bay leeyihin. Qaar le duruufta abuura, qaar le bii'ada korisa, qaar le waa mawaaqif la qaato, qaar le waa wax loo dhasho, qaar le waa sifaat qof kastoo laga helaa uu liider noqon karo, qaar ilaa 8-9 nadariyadood oo kala nooca thiiriyo kala jaada baa jira. Masalan nimanka aadka uga warrama waxaa ka mid ah John Adair, nin la yidhaahdo John Adair, waa nin Ingiriis ah oo qoray buug la yidhahda Leadership of Muhammad. Kontineeye buug waa leeyahay, waa professor macruuf ku ah leadershipka, waa nin mudarib ah. Yani leadershipku maanta waxay ka dhigeen laba qaybood, qaybi waa waxan jaamacaadka lagu barto, qaybna waxay dhaahdaan waa tadriib, waa tababar, waa training. Coaches baa jira markaa dadka train gareeya oo maamulanimada u train gareeya, shirkaadka waaweyn, wasaaradaha, dowladaha, waxaasoo dhammi waxay qaataan tababar ah leadership. Ninkani wuxuu ka mid yahay tababarayaasha dunida ugu waaweyn, ilaa 1 milyan oo qof baa tababarkiisa ka baxay. Dad iyaga gaarka u tababara waxaa ka mid ah United Nations-ka maamulkooda oo dhan, jaamacaddoodan Turin ku taalla, waa professorka maamulka iyo leadershipka u qaabilsan. Buug buu qoray uu kaga warramayo Nabiyullaahi Muxammed calayhi salaatu wasalaam iyo liidernimadiisii, qiyaadadiisii. Laba wax baa kala jira, inaynu nebi Maxamed rasuulnimadiisa ka warrano, rasuul ilaahay soo diray inuu yahay, iyo inaynu ka warrano cabqarinimadii uu dhashay ee sheegaysa sifaadka qiyaadiga uu leeyahay. Ninka kana wuxuu tilmaamaya sifaadka uu leeyahay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tilmaamaysa inuu hogaamiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda bini aadamka hogaamiyaashii soo maray waa hogaamiye ugu weyn baynu odhan karnaa inta taariikhda qoran aynu hayno. Waayo Wormfield hal takhasus hogaamiye kuma ahayn, wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed, wuxuu ahaa hogaamiye dhaqaaleed, wuxuu ahaa hogaamiye ummad amaamuday sameeyey ummadda gebigeedba, wuxuu ahaa hogaamiye hogaamiyeyaal soo saaray. Yacni jaanib kastoo noloshiisa laga eego hormuud buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markuu tilmaamayo qiyaadadii nebiga, waxa uu ku tilmaamayaa awalu sifaat uu sheegaya waxaa ka mid a buu leeyahay sifatu raaci, sifada xoolo jirnimuu lahaa buu leeyahay, xoolo jirka iyo maxaa iskaga xidhan. Wuxuu odhanayaa a good shepherd guides his sheep, ninka xoolo dhaqaa qawsaarka ahi xoolaha uu raaco wuu ilaaliyaa, wuu ururiyaa, welfeerkood iyo wanaagoodu ka fakara, waxa iyaga dani ugu jirtuu yeelaa. Yacni ninka masalan adhi raacaya waa u sahamiyaa, meel doog lu geeyaa,
waa ururiyaa bahalkuu ka celiyaa midh midh buu kala yaqaanaa teeda liidatuu iyo teeda qodaxdu muddo iyo tu kastuu garanayaa mid waliba waxay u baahantahay buu garanayaa waa qof danta xoolahaasi ay leeyihiin si fiican u ilaalinaya wuxuu leeyahay qaa'idka dhabta ahi ama horseedaha dhabka ama ahliyeyga dhabka ama hogaamiyaha dhabka ahi waa ninka sida xoolaha loo raaco bulshadiisa u raaca buu leeyahy nabiyullaahi muxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu wadaana qaam buu yidhi alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati mid kastoo idinka midi waa xoolo jire waa raac waa qof wax la raaciyey qof walibana wuxuu mas-uul ka yahay ciddii la raaciyey imaamku buu leeyahy wuxuu mas-uul ka yahay ummadda la raaciyey ilaahay uu soo gaadhsiiyey nebigu guriga odayga mas-uul ka ah odayga gadaashi qofka dumara mas-uul ka ah caruurtiiyo inta soo hadhay qof walbana aakhira wax la raaciyey waa la weydiinayaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiid kale ku tilmaamaya maa min nabiyin ilaa waqad raaca alganam ambiyada isagoo ilaahay hormoodnimada u tababaraya bini aadamka ayuu nebigu wuxuu leeyahy nebi ma jiro ilaa iyo xooluu soo raacay adhi baa la raaciya ambiyadoo dhan buu nebigu ku tilmaamaya xataa adiguna ma raacday bay yidhahdeen ehel rasuulkiisiiyow xataa aniguna waan raacay buu nebigu sheegaya waa qof buu leeyahay dadkiisa wax la qaybsada dabeetana wuxuu tusaale usoo qaadanayaa qiso suwaad ibnu ghaziya waxaa la tilmaamaa dagaalkii bader markii uu nebigu dadka safeeyey buu ninku yidhi soo baxsan safka si fiican u gal dabeetana ushuu ku muday wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waad waxbaad yeeshay markaa waxaan rabaa inaan kaa goosto nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu marada caloosha qaaduu yidhi gooso dabeetana nebigu dhunkaday waxba kamuu goosanine markaa ninkan gaaleed waxa uu qidiyadan u daliishanayaa sida uu ula dhaqmo qaa'idku bulshadiisa axaadiisu albani ku tilmaamaya inuu xasan yahay idan qaa'idka namuudajigii buu leeyahy qaa'idka tusaale ahi waa qaa'id waa nin tawaaduc badan ama isdhuldhig badan aan isweynin iyo iskibrini ku jirin isla markaana ummaddiisu ay ixtiraam u hayso waa qof aragti leh oo aragtidana dadka ka dhaadhicin kara u taagan dadka uu hogaaminayo khidmadooda iyo waxtarkooda ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nabiyullaahi muxamed laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana ku dayasho fiican baa idinku sugan ilaahay rasuulkiisi qaa'id buu idin yihi aayaddani waxay soo degtay ghazwatu laxzaab waa critical problem muslimiinta qabsaday dunidoo dhan baa isugu tagtay wixii agagaarkooda deganaa ee quraysh lahaa ee carabtii kale reerbaadiyaa lahayd qabaa'il waaweyn oo kale khatafaan iyo kuwaasi leh yahuud saddex qabiiloo ka tirsan leh dad badan baa isu tegay muslimkaoo dhowrkun oo qof ah waxaan saddex kunba ka badnaynoo madiine degan in mar dabka la saaro mushkiladaa iyo nebigu siduu u xalilay waynu taariikhda in badan wada maqalnay saxaabada la tashaday go-aana ay qaateen markii dambe inay god magaaladaba kusoo wareejiyaan qaybta bannaan dagaalkaas waa dhirindhiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada kala qayb galay godka la qoday ciidda la guray wax walba la qabtay markii dambe politikale isku dayeen kooxahan kasoo horjeeday inay kala jabiyeen dagaalkaas sidii uu maamulay baa ilaahay wuxuu leeyahy laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho fiican baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wa dakara allaha kaiira haddaba john adir isagu wuxuu ku tilmaamayaa sifadaasi raaciga ama xoolo jirnimada iyo sifada inuu yahay tusaale lagu dayan karo oo isagu wuxuu odhanaya diiwaaniyadiisii meeshii goobtiisa xafiiseed albaabadu way u firaayeen buu leeyo dadkoo dhami way soo gelayeen oo cid nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ka celiso ka teeday iyo askariya waxba toona muu wadanin wuxuu kaloo lahaa buu leeyahy ru'ya fishan iyo tawjiih hanuuninuu dadka hanuunin karayo
dib baan wax ka tiltilmaami doonaa aan si soo qaato laba professor ama laba aqoonyahan oo Maraykana ninkan hore Ingiriis buu ahaa, mid Posner baa la yidhaahdaa, midna Kuzis baa la yidhaahdaa, Jim Kuzis iyo Perry Posner. Waa laba nin oo takhasuskan leadershipka leh, waa laba nin oo ka mid a dadka wax tababara, waa laba nin oo jariidadan masalan Human Resource Magazine-ku Perry Posner waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay 20-ka nin uu ka mid yahay dunida Human Resource Thinkers-ka ugu influential ama ugu saameynta badan inuu ka mid yahay. Waa laba nin oo lagu tilmaamo coaching-koodu 10-ka nin ee ugu coachnimo fiican tababarka qiyaadaadka ama leadership-ka la tababaray inay ka mid yihiin. Waxay qoreen buug la yidhaahdo The Leadership Challenge. Waa buug award winning ah, jaayisaad ay ku qaateen, abaalmarin ay ku heleen. Waa buug ka mid ah best selling leadership bookiska waqti ugu fiican la iibsaday. Waxay yidhaahdaan over 2 million copies baa laga daabacay mase la iibsaday. Buug takhasus ah, inta badan buugaagta sheekooyinka iyo riwaayadaha iyo bulshadoo dhamma buugaagta akhrido ayaa malaayiin laga iibsadaa. Laakiin buugaagta takhasusaadka ku saabsan takhasusku doona ha noqdo buugaagta takhasusaadka ku saabsani dad go'an baa barta. Inta badan waxaa daneeya dadka shaqada haya ama fiildkaas arday u ah. Laakiin buug noocaas oo kale inuu over 2 million copies la daabaca waxay tilmaamaysaa qiimeynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Si kale waxay u tilmaamaan inuu ka mid yahay abidba 100-ka buuga business ku saabsan mid ka mid ah 10-ka buuga ugu sarreeya ku saabsan bay dhaheen leadership buu ka mid yahay. Buuga kani waa research, waa field research, baaritaan 300 sano socday. Way sameynayeen 2 professor, way aadanaha baadhayeen iyo maamulayaasha iyo madaxito wadayanayaasha iyo dadka uu hogaamiyey ay baadhayeen. Waxay ku tilmaamayaan waxay bilaabeen baadhistooda tan 1982, edishankii koowaadna waxay daabaceen 1987, edishankii sii shanaad 25 years later bay daabaceen 2002 baa haddana la daabacay. Soo duuduub buugga kani wuxuu ka mid yahay buugaagta aadka loo ictimaado, isla markaana waa labada nin leh LBI-ga lagu qiyaasaba leadership-ka. LBI-gu waa waxaanay ku tilmaamaan Leadership Practices Inventory, waa tool 360 assessment ama questionnaire ka samaysan oo ka mid a tuulasha ugu fiican ee loo adeegsado baadhitaanka liidarrada markay baadi doonayaan. Tuulalka loo adeegsado tuulasha ugu fiican mid ka mid a bay leeyihiin. Baadhitaankan markay wadeen ilaa 3 million oo qof bay interview ka qaadeen, qiyaas 3 million oo qof. Waxay dhahaan 75,000 oo qoraal baa soo gaadhay, kuway waraysiga ka qaadeen oo qudhamaahee qoraallada tuulashoodii loo buuxiyey waxaa soo gaadhay 75,000 oo qoraal. Nimankani waxay rabeen inay baadi doonaan dhaqan hogaamiyeedku hogaamiye iyagu waxay ka mid yihiin inta badan qaybta rumaysan wax la bartay inuu yahay. Waxay ka warramayaan dhaqanka hogaamiyuhu waa kuma fiican ee ummad guul gaarsiin kara. Dadyowgii tirada badnaa ay wareysanayeen wareysiyadoodii waxaa uga soo baxay dadka waxaa la weydiinayaa yaad jeclaan lahayd inuu hogaamiyahaaga noqdo, hogaamiyahaaga inuu sifaadkee yeeshaabaad jeclaan lahayd. Bulshada dunida ku nool xataa ilaa 1,500 oo mudiir CEO dad maamulayaal sharakaadka waaweyn iyo waxaa hogaamiye ah ayaa ka mid a dadka ay questionnaire-ka weydiinayeen. Idan bini aadamka waxay warsanayaan maxaad jeceshay inuu hogaamiyahaagu noqdo, inuu sifaadkee yeesho, qofka maxay ah ayaad ku qanacsantay inuu hogaamiyahaaga yahay. Waxaa jira markaa wax ka mid ah traits sifaadka bini aadamku uu leeyahay iyo wax ka mid ah practices mumaarasaadka la baran karo.
oo labadaba ay dadku tilmaameen. Sifadka ay dadku tilmaameen ee ugu horeeya waxaa ka mid ah honesty. Sifada ugu badan ee la tilmaamay waa al-amaana, daacadnimo. Waxaanu jecelnahay liiderka iyagu ama hogaamiyaha iyagu inuu daacad noqdo, inuu honest noqdo, inuu aamin noqdo. Sifada labaad ay tilmaameen ee ugu badani waa competence, kifaa, hawkarnimo, aqoon shaqeed inuu leeyahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa forward looking or forward thinking, qof mustaqbalka ka arki kara, qof aan gumadiisa iyo inta ku xeeran un la caqli ahayn, qof sahamin kara mustaqbalka ummadiya meeshay u socoto arki kara. Dadka badh baan aragtidoodu dhaafin, de innaga marka la joogo waa reeraha iyo intan ku wareegsanaya inahan un meel durugsan aan wax ka arki karin. Nimankii 3 milyan ee qof ay ka qaadayeen kuwa shineerkaasi u dhiibayeen LPI-gooda ay wax ku weydiinayeen, natiijadii u soo baxday waxaa ka mid ah cidda dadku ay rabaan inuu qaa'id noqdo, sifaadka ay ka rabaan waxay ugu horeysiinayaan inuu yahay honesty, daacad, qof aamina, qof mukhlisa. qur-aankana in badan baa ku aragteen masaladaasoo laga waramayo. Questionnaire-kii markaa 5 qodob baa ka soo baxay. Oo koowaad waa from 1987 to 2012 waxay ururinayeen statistics-kaas buuggooda. 3 goor bay jadwal ku qoray, buuggu waa ilaa 350 page. 3 jadwal oo kala nooca baa ku qoran, mid ay 1987 markii koowaad ay edishankii koowaad ay buugga soo saareen ku ka mid ah, mid ay 2007 soo saareen, iyo mid ay 2012 soo saareen. Intaaba waa questionnaire-ka ay dadka la daba socdeen. Waxaa uga soo baxay sifada koowaad ee ay dadku ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeeshaa waxa weeyaan inuu honest yahay, qof daacada inuu yahay, qof aamina inuu yahay. Sifada labaad ay ka rabaan waa vision, qof aragti leh inuu yahay, ru'ya, meesha loo socdo waa gadhwadeene xaggu dadka ku wado, qof ay u muuqato inuu yahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa inspiring, qof dadka u waxyoon kara ama ilhaamin kara ama guubaabin kara, dadka waxa uu la rabo gaadhsiin kara. Sifada afraad ay tilmaamaya waa competence, kafaa, hawlkarnimo, qof leh inuu yahay, shaqada qof gudan kara inuu yahay. Sifada shanaad ay tilmaameen dadku ee ugu badani waa adhakaa wanubuu, intelligence, inuu intelligent yahay, qof caqli badan inuu yahay. 5 sifo waxay leeyihiin dadkii public ahaa 3 milyan ee qof waxa u batay sifaadka ugu badan ee ay ka rabaan qaa'idkooda inuu yeeshaa waa kaa, ama ha noqdo wax uu dhashay ama wax loo train garay ha noqdo, laakiin akhiiran waa inay noqotaa sifa nafsiya, khuluq, akhlaaq, dhaqana uu leeyahay waa inay noqotaa inuu qof aaminayay, qof aragti leh inuu yahay, qof karti leh inuu yahay, qof intelligent inuu yahay, qof inspiration samayn kara, dadka kicin kara ama hawlgelin kara ama ra'yigiisa qancin kara u gudbin kara inuu yahay. Su-aalaha waxay kale weydiiyeen 1500 oo mudiir leaderski ama manageriski dunida hogaaminaya. 1500 ka mid ah ayay su-aalahan weydiinayeen. Waxay weydiinayaan markaa su-aalo ku saabsan hogaamiyahaad rabi lahaydeen muxuu yahay, waxyaabo badan oo kala gedisan bay sheegeen. Markaa dabeeta markii dambe iyagaa waxay u qoreen sifaat, waxay dhahen kuwiina ka kaalaya liiskaa akhriya nin walow, waa maxaad u horeysiin lahayd? Sifada koowaad aad ka rabta hogaamiyahaagu muxuu yahay?
sifada ugu sareysa ee dhammaantood ay tilmaameen maamulayaashii caalamkee la yaqaanay waxay leeyihin waa credibility, waa mistaaqiya, kalsooni in qofka lagu qabi karo, qofka in kalsooni lagu qabi karo. Iyaga laftooda waxay qoreen buug la yidhaahdo credibility, how leaders gain and lose it, buug ay u bixiyeen bay qoreen. Qofku in lagu kalsoonaada qaayida aanad ku kalsoonayn hadduu ku hogaaminayo wuxuu sheegayaana kaa dhaadhici maaya, xaggu ku wadana xataa hadday sax tahay ma rumaysnid, haddaanad rumaysnayna dee taageeri maysid. Innagu waxa ugu badan haddii dadka lasii dacaayadeeyo oo lasii maago oo shaadhka laga sii siibo oo kalsoonidaad dhulka gelinaysaa, hadday kalsoonidu dhulka gasho he can lead, ma hogaamin kara dadka. Markaa waxay tilmaamayaan hogaamiyuhu waxyaabaha ugu weynaanu ka rabnaa bay leeyihiin waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo. Waxay leeyihiin kalsoonida maxaa sameeya? Hogaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa? Waxay dhahaan laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling bay yidhaahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay. Waan been lagu baran hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego oo shalay kii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego, waxay leeyihiin marada ka dhacaysa wuu qaawismaya. Mara ka dhicista waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin, therefore he can lead you, kuma hogaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hogaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa John Maxwell, ninkii la odhan jireen horeydu kusoo tilmaamay baa wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo The 5 Levels of the Leadership, shanta hierarkiya leadershipku uu leeyahay, shan P wax la yidhaahdo isticmaala. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxa la yidhaahdaa position buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead, isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu helay, yacni kursiga dee maamulkuu helo wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay? Waxaad u daba socotaa you have to buu leeyahay, wax kaleaad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay buu leeyahay? Waxa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso. Inta ugu yare taxilatul qasamuna, shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka, inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaade laga rabaa bay leeyihin qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa mistaaqiya. Mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay intaanu rasuulka noqonin maxay carabi u taqaanay? Assaadiq alamiin, that means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa, mistaaqiyadii buu lahaa. Labadan nin baxfigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan qofka haddii la rabo inuu liider noqdo shayga koowaad aanu ka rabnaa bay leeyihin waa credibility, waa mistaaqiya. Mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheega yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaama inay saddex gruub oo leh laa yuzakiihim, ilaahay ma daahiro, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego, cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxo mid walba wixii laga filayay waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu nebigu yidhi waa shay khunzaan, oday weynoo zinaysanaya, nin weyne xalaashaabuu taag lahaya hadduu zina usii kaco, dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sinni weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa cibadu. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa malikun kadaab, boqor ama madax beenaala ah.
truth telling kii baa laga laayay, nin madaxa oo beenaalanimo dadku ay ku bartaan, iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacayso ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nabigu yidhi waa caa'ilun mustaqbal, wax ma haysta haddana kibray. Bini aadamka kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'ahu istaqnaa baa ilaahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro, laakiin midaa waxba haysana hadduu kibirka bilaabo dee wax looga fadhiyey maaha. Haddaba qaa'idku si uu noqdo qof lagu dayan karo, qudwa si uu noqdo, waa inuu credibility yeeshaa. Credibility-guna wuxuu ku salaysan yahay asidqu waalamaana, qof run sheegaya oo ammiin ah waa inuu yahay. Walidaalik baa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wuxuu shaqo u diray rabbiyo dhammi inay ammaanada lahaayeen malakul jibriil iyo rusushii loo soo waxyoonayay. Rasuul walba qur-aanka muxuu ku leeyahay innii lakum rasuulun amiin, ammaanu sheeganaya, nazala bihi ruuxu lamiin mutaacin thama amiin. Jibriil baa ilaahay ammaano ku tilmaamaya. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy alaa ta'manuuni, war miyaad inay aaminaynin wa ana aaminu man fi samaa, iyadoo rabbu samaawaati waxyiga igu aaminay miyaydan idinku aaminayn buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khudbadihii uu nebigu jeedin jiray. Anas ibnu maalik baa wuxuu leeyahy nebigu khudbad nooma jeedin ilaa weedhaa jiray khudbadda nebiga ku jira. Maxaa ka mid ahaa? Laa iimaana liman amaanata lah, iimaan male dhammaystiran cidda aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah, diinna male qofkaan ballan lahayn. Haddaba waxaynu leenahay wixii ay inoo sheegeen ee baxdi cilmiya ay ku gaadheen waa waxa ay diintuna inoo sheegayso, oo qaa'idka inaynu ka rabno inuu noqdo qof ammiina, inaynu ka warrabno inuu qof kafaa'ale yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ammiin noqdo laakiin aanu kafaa'alahayn, nin wadaada oo dhowrsoon oo xaaraanta iska ilaalinaya oo aan dadka xuquuqdooda ku xadgudbayn oo aan waxba cunaynin, laakiin aan lahayn hawlkarnimadii looga baahnaa ee qiyaadadu u baahnayd. Cagsigu waa dhici karaa mid kafaa'a badan inaynu helo laakiin tuuga, weliba dhibta waxay taaganta meel aan waxba olin markuu tuug ka noqdo, dee markiiba waynu isku dhegaynaa. Waxay yidhaahdaan habar Norwegia waxay tidhi corruption-ku idinkoo qura idin ma haysta bay tidhi, Yuruba madaxdoodu bay tidhi waa corrupted, waa dad tuuga ah. Laakiin waxay tidhi annaga xagga iyaga keegaa weynoo qofba dhinac buu ka cuna, gacmaa laislama soo gaadho. Idinkase bay tidhi keegaa yaroo markuu midan qaado ka labaad dee derbigu ku dhegayaa. Marka waa haddii waxa la hayaana yaryiin walow kafaa'a lahay kafaa'aba lahaa waa tuuganimo ku darto, dee markaad qaado waa bas waa isku madharaynaa, waxba ka soo hadhi maaya. Idan waxaan leenahay qaa'idka aynu raadinaynaa kow labadan sifo waa inuu yeeshaa, waa inuu ammaano yeeshaa ilaa xaddin ma, ka labaadna waa inuu kafaa'a yeeshaa, qof mas-uuliyaddan qaadi karo wax maamuli kara waa inuu yahay. Waynu leeyahay baynu leenahay credibility, mistaaqiya inuu leeyahay, kalsooni dadku inay ku qabaan, inay dadku kalsooni ku qabaan waxa abuura baynu leenahay ammaanada iyo truth telling bay leeyahay nimanka kale, inuu aamin yahay iyo inuu saadiqiyo inuu run sheegayo. Haddaba haddii aynu weyno 2% ama 1% qaa'idka rasmiga ah, xataa kuwa kale waa jafjafi karnaa. Haddii laakiin ay noqdaan dad waxbaranaya, haddii ay noqdaan maxay dad waxbaranaya. Walidaalik bay nimanka kani ee buuggooda waxay ku soo bandhigayaan shan qodob waa ay leeyihin waa practices, waa mumaarasaad, waa dhaqamo qofku isbari karo hadduu dhaqankaa la yimaado bay leeyihin leader buu noqon karaa. Walow aanad markii hore ka mid ahayn kuwii lagu manaystay u dhashay, aad ka mid tahay 96 up to 98 kii kale aynu sheegaynay, laakiin ogsoonow debelku jalasku siduu u samaysan yahay, haddii 2% ay xaggan tahay xaggana 2% tahay,
waa loo sii kala dhowyahay 2% u dhashay iyo 2% aan u dhalan labada waa loo dhowyahay daylabahalku waa serkal dheer oo sidaa sare u soo samaysanay dad baa jira hadda inuu in yar ku kabno markiiba qaada noqon karaya hogaamiyaal fiican noqon karaya laakiin waa inay noqdaan dad treyninki iyo waxbarashada iyo kobcinta u diyaara maxay ku tilmaameen waxay leeyihiin waxay u baahan yahay qof kasta oo cid hogaamiya hadda hogaaminta waxaa ka mid a shirikaadkan dhaqaale kuwa hogaaminaya ha noqdo shirikaadkeenna xawaaladaha kuweena kan telecommunicationka kuweena kan tijaarada kuweena kan ilayaba waxay u baahan yihiin leaders inay noqdaan dadka hor socda waxaynu u baahannahay hadday leaders noqdaan dhaqaalaha waddankaas si fiican u kobcaya waxaynu u baahannahay kuweena siyaasiyiinta inay leaders noqdaan ninka sare oo qula maaha waa maca kuwa ka hooseeya wasiirada agaasimayaasha maamulayaasha maareeyayaasha waxaanoo dhan waxaynu u baahannahay waxaynu u baahannahay wasaaraddeenna waxbarashada macalimiinta principaliska dadkan waxaanoo dhan waxaynu u baahannahay nolosha bulshada aynu ku noolahay oo dhan haddii ay inagu yaraadaan maba yara horta 1% oo boqolkii kunba dee kunnoo qaa'ida ku jira ama 2000 oo qaa'id oo abuur ahaan u dhashay laakiin hadda dhowr iyo 90-ka kale laftooda aynu tababari karnaa haddaynu ku talagalno inaynu waxbarano shantan sifo ay leeyihiin haddii la baro shantan sifo mid waliba 2 shay bay commitments bay yidhaahdaan 10 commitments iyo 5 practices bay ku tilmaamaan 2 commitment haddaad la timaado halka suluuka loo baahan yahay waad la timi bay leeyihiin ka koowaad waxay yidhaahdaan waa model the way bay yidhaahdaan model the way macnaheedu waa maxay waa tusaale noqo haddaad hogaanmeer u hayso tusaale noqo waxay yidhaahdaan your deeds afcaashaada ayaa ka cod dheer hadalkaaga bay yidhaahdaan dhaqankaaga haddaan maanta o dhan idin khudbadayo yidhaahdo ummadda waxeeda waa inaan la cunin ummadda waxeeda waa in la ilaaliya dabeetana ay aragtaan anigoo haddana ku xambaaran laba guri iyo waxoogaa kale dee waxba dhegaysan maysaan socanka maaha waxay yidhaahdaan ficilkaaga ka cod dheer maxay odhaahdaada haddaad rabto markaabay leeyihiin in lagu aqbalo aad leader noqoto sifada koowaad aanu kaa rabnaa waxa weeyaan ama mumaarasada koowaad aanu kaa rabnaa waa model the way bay leeyihiin inaad namuudaj noqoto tusaale inaad noqoto tusaale inaad noqoto macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin in ficiladaadu ay ka cod dheer yihiin maxay warkaaga tacbiir ka qoto dheerkaas bay leeyihiin waxay yidhaahdaan if you don't believe in the messenger you don't believe the message bay yidhaahdaan if you don't believe in the messenger rasuulka haddaanad rumaysnayn warkuu sida miyaad rumaynaysaa haddaad tidhaahdo rasuul maaha qofkaasi ama mid laguu soo diraad leedahay cidi kuma soo dirin ma rumaysid in laguu soo dirayba mar haddaanad rumaysnayn in kii la soo diray uu yahay miyaad ka dhegaysanaysaa markaa warku sido idan waxay leeyihiin qofka inaad rumaysaaba waxay ka horeysaa inaad rumayso maxay ballanqaadyadiisa iyo dee hadalkiisa iyo khudbadihiisa inaad rumayso kaasa ka horeeya haddii bay leeyihiin uu qofku namuudaj noqdo tusaale hadduu u noqdo bulshadu hogaaminayo maxaa soo baxaya respect and credibility buu helayaa bay leeyihiin isaguna bulshadu way ixtiraamaysaa waanay kalsoonidoodana way siinayaan hadduu isagu sifadaa yeesho bay leeyihiin bulshadu they respect him way ixtiraamayaan credibility-na misdaaqiyana way siinayaan kalsoonidoodana way siinayaan haddaba sidaad namuudaj u noqon kartaa saad tusaale u noqon kartaa 2 commitment ha lagaa helo bay yidhaahdeen kow commitka koowaad waa inaad value leedahay qiyam akhlaaqiyaad iyo dhaqan waa inaad leedahay oo bulshada aada u sheegaysaa values inaad waddo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa innamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq dhaqan fiicnida inaan dhammaystira lay soo diray qiyamka iyo valuga daacadnimo leh kalsooni leh runsheeg leh ammaano leh
qiyamka waa inaad barbogeyd garaynaysaa, waa inaad faafinaysaa. Ka labaadna waxay dhaahdaan waa sadda example, adigu waa inaad tusaale noqotaa. Labadaa commitment haddaad qaadato bay yidhaahdaan waad noqonaysaa maxay moral the way, waad noqonaysaa hogaamiyihii ama tusaalihii waad noqonaysaa. Waxa ay leeyihiin ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in badan rabu samaawaati walardi baa wuxuu ina leeyahy yaa cibaadi innii qad xaramtu dulma calaa nafsi wajcaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. ilaahay inama odhan oo qura dulmiga ha samaynina, si aynu u yeelay inaynan dulmi samayn baa ilaahay wuxuu ina yidhi anigaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, aniga ayaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, haddaba idinku dulmi ha samaynina buu ayuu rabbi inoo tilmaamaya. macnaheedu waxa weeyaan ninka madaxda ah haddaanu isagu noqon ninka wax dulminaya, haddaanu noqon ninka wax hadaya, haddaanu noqon ninka beenta sheegaya, hadduu isagu tusaalaha noqdo dadkuna kalsoonidooday siinayaan waana ixtiraamayaan. ilaahay qur-aanka laba goor buu erayga maqti ah, maqtigu waa cadhada adag ku sheegay, waa goormiyo goorma ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. wardada maxaa mu'minow baa ilaahay yidhi maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynaynin, been ha sheegina baa layna leeyahy. waxa aad sheegaysaa ha noqdo waxaad adigu samaysay baa ilaahay leeyahy. waxa aad sheegaysaa ha noqdo maxay waxaad adigu samaysay. si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa ina nebi maxamed hadday waxadda buu nebigu yidhi gacantaan jari lahaa, yacnii gurigaygaan ka bilaabi lahaa, faamiligayga ayaan qaanuunka marka hore ku fulin lahaa. dadku markaa way aqbalayaan qaanuunku inuu fulo, madaxweynuhu hadduu qoyskiisa ku fuliyo qaanuunka, inta ka dambaysa ma muran baa ka taagan in lagu fulinayo. idan liidarku waa inuu noocaa noqdaa. qur-aanka ilaahay wuxuu inoogaga waramay xiwaar dhex maray nabiyullaahi ibraahim iyo rabu samaawaati walard. nebi ibraahim baa ilaahay wuxuu yidhi waan itixaamay, imtixaan baan geliyay. waid ibtalaa ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna baa ilaahay yidhi, imtixaankii uu ku guulaystay nebi ibraahim la itixaamay. markuu nebi ibraahim imtixaankii ka soo baxay ayaa ilaahay wuxuu ku yidhi innii jaaciluka linnaasi imaama, dadkan madax kaaga dhigaya, imaam qof lagu daydo ayaa dadka u noqonaysa. nebi ibraahim wuxuu jeclaystay dhashiisa dambana inay sidaasoo kale noqoto. qaala wamin duriyatii buu yidhi ilaahow intaan dhalayna. ilaahay uu jawaabo waxaa lagu yidhi laa yanaalu cahdi aalimiin baa ilaahay buu yidhi, walow nabina ha dhale aniga ballankaygu ma gaadho inta dulmiga samaysa baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. idan qofku hadduu namuudaj tusaale hadduu noqon waayo waa bractic la sameeyo bay leeyihiin, waa tadriib la tababari kara cidda madax noqonaysa oo lagu tababari karo inay dad value le noqdaan, examplena inay iyagu valuega ku noqdaan. kadib bulshadu ixtiraam iyo kalsooni bay u haynaysaa, warkoodana waa la aqbalaya. si awgeed baa ilaahay ambiyadii sifaatkaa lahayd ayaa nebi maxamed maxaa lagu yidhi ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahum iqtadih baa ilaahay yidhi, kuwaasi waa kuwii alla hanuuniyey ee jidkaa raacay hanuunkooda ku daya baa ilaahay yidhi. iyagu waxay eray bay soo koobanaa DWS, yacnii erayada ugu horeeya jumladda tan bay soo qaataan ay yidhaahdaan waa waxaan rabno, do what you say you will do bay yidhaahdaan. sentenskaasay inta ereya ugu horeeya intay soo qaadaan ayay ciwaan uga dhigaan meesha tan. wixii aad tidhi waan samaynayaa samee bay leeyihin. nabiyullaahi shucayb muxuu yidhi markuu dadka la hadlay wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila lislaaxa ma istataactu wamaa tawfiiqi ilaa billaah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. ma rabo buu yidhi waxaan idinka idinka reebay inaanan weydiin weydaarto, yacnii anaa ah examplekii iyo moodalkaana idiin ahaanaya buu leeyihi. waxaan raadinayaa waa islaax iyo wanaag intaan awoodo. waxay yidhaahdaan nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qaadada soo saarayay waxa uu isticmaalay wax kasta oo ummadda faray intaanay ummaddaba farin isagaa sameeyey.
هول كستوي كبن ينو كلا قيب قات هدا يدقال تي والله قال ينتو كوفية دي سقاط يدقال يهوب كيس هدا يقد لقضى يتي والله قضى خندق يو حمرك اللي سمينه هدا يقاتش تي والله قاتش هدا سحاب يو يمي سقو نجح علاش كوح الدين النبي وانتو عبارة علاش كقاضي أيو تسيه سقو الله بدنا نجح النبي محمد نحيله يقاتش درانديت كورا مدحوينها قاضي الله بدنا نجح صوح الدم هذا عشان حيلنا المركع طبعا وتصالو كون نقطة قاتشدو قدام قيمة يسمرك نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام مر البون نقطة وحكة استوى فري مساجد بين ودسان النبي ولمركو مدينة يمي شاشور كي قال وحي نقطة يوحي قري يبسن قري وهلا قري سقوم دحويني وما ضايع الرسول كودي بقى إذا هذا ضربته إن دتك كادم بيا يكون راعان ونقطة تصالف يعني نمك كان قال يدو حين ليه براكتس كواد لا غربا ومورال دوي بي له شيت كادو تصاله ونقو وخا لباد وخا يداهدين وا انسباير شيرد فيشن دتك وجهدا يا ميشا لو سوده وداغا اركتي ميديسن ييشا ومد هانون يا ميشا دو وداه كله فهمه ميشا دو وداه هكولا فهمان واحدة المسألة التانية يضعنا كوميتمنت سكيكو قرتين لابا كوميتمنت هداد سميسة بيليين فيشن كاوايا لانسا وإن فيشنين دفيوجة إيو إن المستقبل كاركي غيرتو إيا إن لستنغ آدارس كوا كالي إن الليسكرين إساي رأيك كولا وداغيا سيكوبان هداي نوتل مامنو حوويان قف إن دير قرد النقو of in their garada intellectual kanu shagana ma in their garad waa maxay in dheer ayu garanaya weeyaan qof in fog arki kara inta caamado arkaysa ha arkin meel durugsan arag kalabaadna waa maxay waxa aad arkaysana dadku ha kula wadaagaan hada dadka qancin kari weeydo waa noqon weeydo qof waxay dhaadaan tooliska ugu fiican ee uu adeegsado ليدر كو حكم إذا بيد هذا الإثابة والتهديد والإقناع بيد هذا أبا المرن إيوه عقابت إيه قنعين بيد هذا ده سيستم كستوتشرة ندم كستوتشرة صدح ده شيء بوديك سنة جروب كسيف يعني شقيين لا أبا المريو أما هلا الدين فيها ما وحلا الصيا ما هلا دلع الصيا بس إن لا أبا المريو عدا سيف يعني شقيين وإذا أنا محي هني أنا عقابتي دلع الصيا لا أبا المريو iyo bay ilaahdan tuulka saddexaad ee uu adeegsaday leaderku wax weeyaan bay ilaahdan waa tuulka al-iqnaac in dadka qancin kartid ninkii dheeraa iyo nimankii gaabnaa iyo wada socdaan sheegay weeyaan hadda dee waxaad arkaysaa dadka tusi kari weeydo you can't lead marka ma hoggaamin kartid processka saddexaad bay ilaah ama practice-ka saddexaad u baahan yahay leaderka inuu ka rabna wax weeyaan challenge the process bay ilaahdan challenge the process qof halka uu ku haynayo noqonay mudiiradu ama maamulayaash barchadka iyo intan uu bay iswaafajiyaa intaas ay ku ekaysiyaan oo waa wada shaqada laakiin hoggaamiyuhu waa qof la rabo dadka inuu raro laakiin dadka inaad rartaa mushkilaad tiro badan baa ka hor imanaya challenge baad u baahantay sidaa ugeed waxay yidhaahdaan بروسس كاينة تشالنج غيرسا اما تغيير اسبدلينا ترادسا لما شي بهو باهم تاي بيدها كو ككواد وا سيرش فور اوبورتونيتيز رادي فرصدها نولوليد حقوسن وليغا هاي سورنين ذير نو واي واخ لا يداه ما جيرو ذير اس واي وات سو ايفر بلشد اي كو سوغنت اي ذير اس واي hogamiyasha dunida la yaqaan hatta kuwa maadiga meelan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen wadanka yare Hong Kong la yiraahdo waa taqaanay dunida dabadeedu ku yaalay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba deedulna waa 20 km maxaad u maleeyaysaa wadan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado ciidda guriga lagu dhiso Malaysia ka qaadan jiray atu qiyaas wadan ciidda soo dhoofsanaya ma haystay wadanka ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay wadannada dunida ugu dhaqaalaha sareeyo ku jira ugu horumarsan buu ku jira
around laba kun wax ku dhadhow oo technical school ise buu leeyahay bay idhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaro intaa leeg, nin qaa'ida labaatan sannadood hogaamiyey oo cid walba dhaafay, ra-iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushu ka mid yihiin. Waa waddan 24 kilometer square dhulku haystaa weeyaan. Waxay idhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya, ibxath can ilfuras. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay quraysh iyo intii ku xeernay diidanayd, 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday. markii dambe dhallinyaro ansaari aqbashay. that chance, fursadda qura uu helay ayuu dawladda islaamku sameeyey. saxaabadiisii hijreeyey, magaaladii u diray, ducaad sii hagaajisa, dawladda dhan ee islaamiga dunida gadiday. one chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, fursad waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iiday. idan qaa'idku bay idhaahdaan, kow, waa qof search for opportunities bay idhaahdaan, waa qof raadinaya, furaska raadinaya. ka labaadna waxay idhaahdaan, waa experiment and take the risk. ha cabsan ee tijaabi oo risk iska qaado wax kastoo nolosha ka mid a. waxay idhaahdaan cidda riskiga diida, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. meel kastoo aan muqaamara ka jirin, profitku wan iyo meelahaasu ku warwareega. meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacaan waa riski midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profitku. walidaalika waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. soomaalidu maxay ku maamaadaa? bartiyaqaan bari uma korodha bay idhaahdaan. waa yacnii waa niman challenge garaynaynin nolosha. haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha. cayaaraha ay ku tilmaamaan laba cayaarood idin sheego, macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay idhaahdaan guush, waa laba shay oo laysku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga baa la ydhaha. hadday fursaduhu ku hor yaalin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. haddaad adigu diyaartay laakiin fursaddaad weydana socon maysid. guush bay idhaahdaan waa labadaasoo wada kulma, waa inaad fursaddiina aad la kulantay adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro galayo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay idhaahdaan. waxay idhaahdaan waa fursa iyo muqaamara. muqaamaradu jaska xornimo ma hataan sheegaynaa, yacni ninka jaska cayaara muxuu sameeyaa? soo jaska ma taqaaniin? shatranjka cayaartan la yidhaahdo, jasku waa in go-aan buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degee sida shaxdeen oo kale. shaxdeenna way ka horeysaa jaskoo, dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuku u qoran yahay in go-aan baa askartaadiya waxaagu yaalay guurista. laakiin la guurayo qofku wuxuu ka fakaraa taa haddaad guurto maxaa jawaabtu noqos, maxaa soo baxaya? markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. askariga haddaad guurto kaasu guuri karaa, kaasu guuri karaa, kaasu guuri karaa, kaasu guuri karaa, kaa alternatives tiro badan, ixtimaalaad. markaasaa waxaad isweydiinaysaa kaa hadduu guuro maxaa ka dhalan, jawaabtaasaad bixin. kaa kale hadduu guuro maxaa ka dhalan, jawaabtaasaad bixin. kan hadduu guuro maxaa ka dhalan. idan waxa chaanis jiro dhan baad xisaabinaysaa. marka aad xisaabiso ayaad diiranaysaa inaad guurto, laakiin garantii maaha inaad guulaysan doonto. socanka maaha in lagaa badiya waa suurtagal. idan liiderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya, maxay jas cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. laadhuuda maxaa la sameeyaa? dewaad ka qulux qulxsiinaysaa una wixii ka soo boodaa. hadday lixi kuu soo baxdana lixun baad guuri, haddii laba ka soo baxdana maxay labaad guuri. that means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. marka muqaamaro ma rabno, ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya.
waxay yidhaahdaan qodobka afraad waxa weeyaan bay yidhaahdeen enable others to act, dadka kale u ogolow inay iyana shaqada qabtaan majaalka bannee. Madaxda iyo liideriska barbaa jecel magaca iyo maamuuska iyo in keligii jiriyow loo qaado, markaa in cidibo ka ag muuqato ma jecla. Good leader maaha kaas. Liidarka dhabtii bay yidhaahdaan waa liidarka dadka soo saara, waa ninka marka uu dhinto ama booska banneeyo ka tegey, rag halkii intay qoraysu dhiib weeyaan ile noloshiiyo qoriba intay qaadaan intuu la orday ka badan la carari kara. John Maxwell leveladiisi afartaha markuu tirinayay, levelka koowaad wuxuu odhanaya waa position, waa ninkii un kursiga iska fuulay dee dadkuna ku qasbanay inuu raaco. Levelka labaad waxa uu ku tilmaamaya inuu yahay permission, waa nin dadka nooc min cilaaqa la sameeyey oo dabeetana ay wax u ogolaadeen. Levelka saddexaad wuxuu ku tilmaamaa production, waa qof midho dhaliyey oo dadku ay leeyihiin waa ninkii waxa iyo waxaa qabto midhahan lagu daba socdo dadkana taqdiiri. Levelka afraad bay yidhaahdaa ayuu ku tilmaamayaa waa nin dadkii la socday soo saaray oo waxay leeyihiin recruiting-ka doorashada markuu horuu hagaajiyey oo si fiican buu wax u doortay, positioning-kana wuu hagaajiyey, qofka iyo booska dhigaya wuu hagaajiyey, equipment-kana wuu hagaajiyey bay leeyihin. Wuxuu qofku u baahnaa inuu shaqada ku qabtana wuu siiyey, dabeetana wuxuu ogolaaday uu delegate gareeyey shaqadii, wuxuu ogolaaday inuu qofu shaqeeyo. Haddaad qofkii ku habboonaa iyo meeshii ku habboonaa iyo wuxuu qaban lahaa wuxuu wax ku qaban lahaa aad qofka siiso, dabeetana tidhaahdid go ahead soco. Waxay leeyihin waa martabada afraad ee qaa'idka. Waxay yidhaahdaan martabadiisa shanaad isaga ee ka dambaysa waxa weeyaan waa qof u taagan dee magacii helay ragu soo saaray helay, waa martabada shanaad. Labadanba isku dar. Waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii wuxuu soo saaray reer baadiye nimana buu ka wada dhigay qaada. Nebigu markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyay calayhi salaatu wasalaam saxaabo haliyeeya wada ah oo dunida dawakhiyey, furtay dunida oo dhan. Fishankii Nebi Maxamed ee ahaa diintani waxay gaadhi doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, ama bicizi casiisin ow bidulli daliilin bay ku gaadhi doontaa fishankaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa fishan aad dadkan inuu janno geeyo, adduunkana inuu meel kasta diinta tan gaadhsiiyo. saxaabadii ka dambaysay qaada bay noqdeen, intay qaadeen aragtidaasi meel kasta geeyey, yacni waxay noqdeen dad intuu tababaray uu equipment ka dhigay majaalkana uu baneeyey, qaada noqday. Marka saxaabo aan taariikhdii hore carbeed lagu aqoon, Ribci ibn Caamir iyo Mughiirat ibn Shucbi iyo yaqaan, waa nimankii Rustam ka wareeriyey dowladdii Beersh iyo raggii hogaaminayey, raggii ka wareeriyey waa nimankaasi, waa qaada. Idan waa level bay yidhaahdaan levelada ugu dambeeya ee qaa'idku gaadhay ka mid tahay, oo waa maxay? Enable others to act, ha noqonin qof anaaniyoole wax walba aniga, ee waxaad garataa dadkan ku garab socda inaad tababartidoo hore u sii daysid. Waxay isagu yidhaahdaa labada commitment haddaad la timaado sidan ay dhacayso waa foster the collaboration iyo stronger others buu yidhaahdaa. Kuwa kale xooj wax wada qabadkana biiri. Waxay yidhaahdaan mumaarasada saddexaad shanaad miyaaba tani waa tii nami tacawun qawi laakhariin. Mumaarasada ugu dambaysa ee shanaad waa encourage the heart bay yidhaahdaan, shajic alqalb aw altaqdiir. Waxa weeyaan dadku markaad equip garaysa ay shaqada qabtaan, ictiraaf wixii ay qabteen maamuusna, wixii ay qabteen ictiraaf, recognize the contribution bay yidhaahdaan, and celebrate the values and victories. Dadku markay shaqeeyaan shaqada ay qabtaan, marka hore ictiraaf, you done well there, shaqa fiican baad qabatay. Marka labaadna celebrate garee, abaalmariyo ammaan oo abaalmarintaasi
ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام سحابة ديس وحتى المام يقف أول حكوف في عينه أمين أمتي أبا عبيدة بن الجراح أرحم أمتي بأمتي أبي بكر النبي قل شيئا يقول نول سيدا إكليهين نبقى نبقى دو حيكو قبا قبين يانو حيلا هذا حنشاد يسكو هاي الصبا إلا دين بلشاد يهو قاميوه واللف بايد هذا كالقعل جعلان شيئو براكتسس كامركو سمايه بايد هذا تريتس كينو صوت الماما يما صفات كينو صوت المامنين او ياشو قائدكو انتا مركو ياشو لقم مدانا وكو نغمو وحدنا شبه إليين كالقعل شعب كيه مدحضو ايس جعل هذا نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام حليه ألا أخبركم بخيار أمرائكم وشرارهم ما يدين شيء قابل نبي قولوا حلك مدح ديننا خيار أمرائكم حلك مدح ديننا يقوى وشر بضنبا ما يدين شيء قابل نبي قولي ها بالي روح نبي قولي حلك مدح دو حويا قوى إذن أتشعشين إينا إذن شعل إذن أود عيسان إينا إذن دعية ما هم مدح دم قصر تضدك وذات كان خطبة آخر ما يين وماشى وسود دعية اللهم أصلح ولاة أمورنا هلك كصبرة وأولى أمور قصب لو قد عيني لكن ما حل الربا إن النية ذكت ما ضه إنه كسب ضي من كان مضح ضاي له دعية إنه كسب ضي دعاه ما هو ما حتى عدو شرب ضي ناتر هذا يروح ورج إلا دت كان له ورج سنة يا دورج سنة ذي لكن أصليا وحنا بقول تلمام يا وقف إدنا أتعشين إسنا إدن شعل إدنا أود عيسان إسنا إدن دعية ما يدين شيء قابل النبي قولي ما دحدين قوة بشرطة بضله هو قام ياشو كشرطة بضله وقوة إذن أهبارتان ينا إذن صاحب عارة سنع حبيس كمركو قالوا علي هو ضد كاري هو ضد باس مومد لوضي كرابات مودي سعبوا لي هبار بطن عاي إينا مركي حقا جوغان وحي لي من مدحباد مودي سواء كان غبا بحي ماشي يا ليلتك حبكا ما تجيب إذن إينا حنتي سيها بيني مالي بوضع إسنا حنت هذا وضع وقوة شرطة بضم النبي عليه الصلاة والسلام إذا وحين يسوي الدين ساش وحويا وقوة مقائته وحين يريد جواب وحين أوقف لأن سدح مليون ابن آدم وحين لويدي يا ليلق يا قائدة قائدك وحويا بين لنا وقوة أمانة له وكفاءة له ومستقبل كأركي كراه ومحي وحي صوت حين له وحين يريد قائدك وقفك الصفات كان له كريديبيليتي لنا له كالسوني لغو قبو كالسوني دانا يا بورتين قفر شيقي هاي طاعد يا أماننا لو أموح اللو دي بيعونين وحن الوقف بركت السماية بقان له شنأة شنطاشا يا قحران طبان كوميتمنت انتا سيني من كان ينوسو قد بيبيين inta ay soo gudbiyeena umuman hadayno quraanka iyo xadiiska ku aragno ka baadno waa ku arkayna idan waxaynu arkayna tajribadii binaadamku uu sameeyay baaritaanku sameeyay iyo wixii diintu ina fartay ee mas'aladan ku saabsanayd almost in a school dadaw yihiin waa laga yaabaa inaynu ku kala gadisanahay sidee baa loo sameyn karaa daacadnimada tan iyo waxa kale inaga factorka ugu weyn sameeyaa waa maxay waa la iyo aakhiraynu ka cabsadaa الإيمان بالله وباليوم الآخر أي فاكتر كوهي لو حكى رابورة سكستوى هالنغطة أيها الحبة هداتها إنين قري هقامية أفرع الروري هو يدد هدات هقام كوهي سو إنت مبالغ آخبا إن تستقبل كوهدنا أركي سو تا عدنا التهي شقدنا أتغبان كرتين هدات شركة إيو أرور هقامي سو هدات سكول إيو أردي هقامي سو هذا هل فصل هو قامسه هذا إمام مساجد يا أنت كنت كته هو قامين يطي هذا سلطانية عاقل تهيدد هو قامين يا هذا تهي سياسي ومديده ومطربين هو قاميو صفات كاسك بعض دونا هذا دور على طينا سي صوف أي صوف بقمة على جربه هو قام كونه يشنا يالو مركزات هليسا دتك كلسوني دوده iyo ducadooda iyo taageeradooda iyo ixtiraamkooda ba markaas aad helaysaa idinna weyn inuu ku tala galaa hadaynu kuwii rabbi uu ka dhigay baadidoonka ku weyno ilaa dadka waa la baadi doona
أكاديميات بيدوني دوليين بلشك استر بيدتكو رابعي يدتكو ضاء ليدرشيب له صفات كالة ده بترى وسيط تبرانا وحلو تبرا قادة مستقبل كيني أما وين الرادينة أما وين نتبرا إن أقول الله ذي بين أنت نكجابني أين الربنا أين الصمد كصورة إلى هاي ده دين بريضة بدنا وين السين كره لكن أنكو در محي فعل كان كو در صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.